maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano motor neuron disease. Waxaan kasoo hadalnay wax la yidhaahdo upper motor neuron iyo lower motor neuron lesion. Waxaan nidhi waxaa jira upper motor neuron iyo lower motor neuron. Maanta waxaan ka hadlaynaa hadaba lower motor neuron xanuunada ku dhaca maxay noqon karaan. Waxaad ogaataa lower motor neuron waxaan nidhi shan meelood bay ka kooban yihiin. Haddaan sawirka kugu tuso, waa kan sawirka. Waxaan nidhi kow, marka hore waxaan nidhi waxaa jira wax loo yaqaano anterior horn cell, waxaan nidhi xangullaha markay neerfuhu kasoo baxayaan weeye meel ka mid oo la dhaa anterior horn cell. Markay kasoo baxaan neerfuhu qaybta ugu horeysa waxa loo yaqaana anterior horn cell. Meel labaad bay jirto, waxaan nidhi wax loo yaqaano radical, oo macnaha waxaan nidhi waa neerfuhu markay kasoo baxayaan radical bay sameynayaan, qaybtaasina waa mid. Qayb saddexaad waxay noqonaysaa peripheral nerve, oo noqonaya maxay tolay spinal nerve-kan. Marka peripheral nerve-na waa meesha saddexaad baan odhan karnaa. Meesha afraad waxay noqonaysaa meesha muruqa iyo neerfu iska galaan, oo halkan ah, oo aynu nidhi nerve-ka iyo muruqu meesha iska galaan weeye, oo loo yaqaano neuromuscular junction. Qaybta shanaadna waxay noqonaysaa ama meesha shanaad waxay noqonaysaa muruqa laftirkiisa. Muruqa laftirkiisa waxa noqonaya meesheeni shanaad. Marka lower motor neuron shantaa meelood aan u qaybin karnaa. Kow, xangullaha qaybta ka mid ah anterior horn cell. Qaybta labaad aan nidhi waa radical. Iyo qaybta saddexaad aan nidhi waa peripheral nerve. Iyo meesha muruqa iska galaan maxay toolay neerfuhu aan nidhi waa neuromuscular junction iyo muruqa laftirkiisa. Marka shantaa meelood ayaa loo qaybin karaa maxay toolay lower motor neuron. Haddaba mid kasta oo ka mid ah xanuun baa ku dhici karaa. Tusaale, anterior horn cell xanuun baa ku dhici karaa, ama xangullaha xanuunkaa ku dhacay markaasiga waxaa loo yaqaanaa motor neuron disease. Saa daraaddeed markaa ayaan maanta magacan soo qaadanay maxay motor neuron disease, oo waxaanu eegaynaa waa maxay xanuunada ku dhaca anterior horn cell ama xangullaha qayb ka mid a. Peripheral nerve laftirkiisa oo kan ah xanuun baa ku dhici karaa. Xanuunka waxaa loo yaqaanaa peripheral neuropathy, oo weyn wada naqaanaa. Neuromuscular junction ama halka iska galaan muruqa iyo nerve-kuna istaga laftirkiisa xanuunaa ku dhici kara. Xanuunka ku dhici kara caanka naqaano waxaa ka mid a myasthenia gravis. Muruqa laftirkiisa xanuun baa ku dhici kara. Xanuunkaa ku dhici karana waxaa loo yaqaanaa myopathy, ama xanuunada muruqyada saameeya. Marka mid waliba si gaaran uga hadli doonaa, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa qaybta ugu horreysa oo ah motor neuron diseases, xanuunada loo yaqaano oo ku dhaca maxay anterior horn cell. Isla fahnay intaa. Haddaba motor neuron disease waa xanuun ku dhaca maxay tore anterior horn cell, oo ay kasoo baxaan maxay motor fibrosku. Maxaan ka wadnaa si aan u fahno sawirkan eegno. Waxaa jira aan hore uga soo hadlay wax loo yaqaano upper motor neuron oo kan ah, iyo lower motor neuron, soo maaha. Hadda iminka anterior horn cell-kan ka hadlaynay meelaha yara buurbuuran ba inoo matalaya, oo xangullihii qayb ka mid a nidhi weeye. Marka farimaha isaga kasoo baxaa muruqa taga waxay marka hore ka imanayaan bay nidhi maxay xagga sare, oo aan ku sheegnay upper motor neuron, kuwa yara burburana waa upper motor neuron-keeni. Marka farintu marka maskaxda kasoo baxdo saas ay soo soconaysaa, xangullaha isaga kusoo gaarsa, xangulluhuna saasuu marka muruqaha kusii gaarsiinaya farinta. Marka haddii tusaale ahaan iyaga xanuun ku dhaco oo sida motor neuron disease oo kale, motor neuron disease waa xanuuno burburiya ama baabi'iya anterior horn cell oo kan meesha yare madow ah. Xanuunada baabi'iya ama burburiya loo yaqaana maxay motor neuron disease. Motor neuron disease saddex nooc oo xanuun ayaa loo qaybiyaa. Qaybta xanuunka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa primary lateral sclerosis. Primary lateral sclerosis waxaa laga wadaa xanuunkan waa marka hore wuxuu ka bilaabmaya anterior horn cell-ka oo kan ah, ama maxay toolay kan ah. Kadib markaa wuxuu sameynayaa kor ayuu u soconayaa, macnaa tusaale ahaan marka xanuunku bartanu ka bilaabmay dabeedna kor buu u baxay, dabeedna wuxuu saameeyay maxay upper motor neuron disease. Xanuunka noocaasa loo yaqaana maxay primary lateral sclerosis. Haddaba nooca labaad wuxuu noqonayaa nooc loo yaqaano pure lower motor neuron disease. Pure motor neuron waxaa laga wadaa waa xanuun marka hore ka bilaabmaya anterior horn-ka, oo markaa isagu hoos u degaya, hoos u degaya, markaas intaa ka hoos isoo dhumu saameynaya, kaasaa markaa loo yaqaana maxay pure lower motor neuron disease. Haddaba labadan nooc ee aan soo sheegnay waxaa kasii muhiimsan nooca saddexaad oo isaga loo yaqaano maxay ALS. ALS waxaa laga wadaa amyotrophic lateral sclerosis. Xanuunkan ama amyotrophic lateral sclerosis, halkaa magac kaaga muuqata, ayaa ka caansan labadii horaan kasoo hadalnay.
magacyo badan baa loo yaqaanaa xanuunkan. Waxaa ka mid ah amyotrophic lateral sclerosis, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa magaca Charcot disease, waxaa loo yaqaanaa Lewy Gehrig disease, waxaa loo yaqaanaa motor neuron disease. Kulli magac xanuunkan loo yaqaanaa waxaanu magacyaa. Haddaba waxaa rabnaa inaan history yar ama taariikh yar kooban ka bixino xanuunkan. Xanuunkan waxaa markii ugu horreysay la ogaaday sanadii 1874. Waxaa ogaaday dhakhtar la odhan jiray maxay tole ama French doctor la odhan jiray Jean Martin Charcot. Ninkaas markuu ogaaday kadib xanuunkan sanadii 1939 ayuu wuxuu ku dhacay famous American baseball player oo la odhan jiray Lewy Gehrig. Ninkan wuxuu ciyaari jiray koox New York ka tirsanayd oo la odhan jiray New York Yankees, kubadda baseballka. Marka xanuunkan saasuu kusoo shaabax markii ugu horreysay, aakhirkiina ninkan wuu dhintay xanuunkaas. Muddo yar buu hayay, kadib wuu dilay xanuunkaas. Kadib sanadii 1996 ayaa waxaa lasoo saaray dawadii ugu horreysay xanuunkan lagula dagaalamo oo Rilutek la odhan jiray. Laakiin dawadani waxba may daweynayn, caawinimo bay u sameynaysa qofka. Caawinimo waxaa ka wadaa qofka noloshiisa ayuunbay sanada ku dareysa ama dheereynaysa noloshiisa, ma dheereynaysa mooye, laakiin dawo may ahayn iyada. Laakiin markaas sanadkaas lasoo saaray. Hadda waad garan kartaa markaas sababta loogu yeedho xanuunkan magacyada fara badan. Sababta loo yidhaahdo maxay tole Charcot disease, Lewy Gehrig disease, waa isla fahanay, waan umalaynaya. Haddaba meesha iminka waxaa imaaneysa amyotrophic lateral sclerosis oo magacan ah, isaga haddaan micnayno muxuu noqonayaa? Haddaad u fiirsato magacan meeshuu ka yimi, waxaynu fariintu marka maskaxda kasoo baxdo waxay soo dhex martaa maxay tolay maskaxda dhexe, kadib waxay imaneysaa halkan, dabeedna cross way samaynaysaa, xanguulaha gaadhaysaa, jirka dhex kula talaabaysaa, saasay markaa muruqa ku saam ay maxay tolay macluumaad kusoo gaadhayn soomaa. Marka daastaa lugtaada kor u qaadoo kale, dee fariintu inay maskaxda ka timaadaa doonaysa. Laakiin haddii ka waran meesha fariintu ay soo maraysay ama waddadii ay soo mari lahayd ay wax kasii noqdaan ama dhaawac soo gaadho, dee macluumaad waxa way lugta kor uma qaadi kartid. Haddaba si fahanay marka magacaada u fiirsato, amyotrophic waxaa laga wadaa markuu muruqu maxay tolay trophy ku dhaco ama uu yaraado. Oo hore waxaan soo sheegnay markuu muruqu doonayo inuu contraction sameeyo, waxa ku neerfahana ka caawinaya. Saa daraaddeed markuu reflexes dhacaan, muruqi nafaqo u helaya soomaa. Marka nafaqo markuu helo muruqii, qofku si fiican contraction u sameynaya. Marka meeshan farintii ama neerfihii farinta sidii ayaa meeshii mari karila ama dhibaata jirta. Saa daraaddeed muruqi nafaqo ku filan ma helayo. Maadaama nafaqo ku filan aanu helaynna, waxay sameynaysaa inuu muruqi noqdo maxay trophic ama uu yaraado. Lateral sclerosisna waxaa laga wadaa macnaha kelmadda lateral waxay noqonaysaa meeshii farintu soo maraysay ayaa iyadana wax ka khaldan yihiin. Saa daraaddeed waxaa odhan karnaa lateral corticospinal tract ayaa wax kasii noqdeen. Saa daraaddeed magaca lateralna saasuu ku helay. Sclerosisna waad garanaysaa ayo waa inay adkaadaan ama neerfihii meeshii ay isla xumaato oo meesha waxba mari kari waayaan wax fariina. Saa daraaddeed markaa magacu amyotrophic lateral sclerosis saas ayuu noqonayaa. Waxaan rabaa inaan haddaba idinla yara wadaago sheeko ansiri way quseysaa casharkan. Haddaan eegno sheekadan, ninkan waxaa la odhan jiray Stephen Hawking, kulli waan wada naqaanaa. Sanadku wuxuu ahaa 1963, nin dhalinyaraa buu ahaa, 22 jir ah, oo aad wuxuu u jeclaa maadooyinka physicska iyo cosmologyga. Ninkan xiriir jacayl baa ka dhexeeyey gabadh la odhan jiray Jane Weld oo gabadhan ah. Kadib ninkan maalin maalmaha kamid a ayaa wuxuu dareemay kalamsi. Waxaa laga wadaa qofku maruu ka dhaco jaranjarada guriga oo kale. Kadib hadalkiibaa kasoo bixi waayey ama hadalkiibaa ku dhegay, dhakhtarkiisiiba loo geeyey ama dhakhtarkaa la geeyey. Kadib waxaa laga helay xanuunkan la yidhaahdo maxay toleen ALS ama motor neuron disease. Dhakhtarkiisi waxa uu ku yidhi 2 sano gudahood ayaad maxay tolay ku haray ama noloshaadi ka haray, kadib markaa xanuunkan ku dilaya. Stephen niyajab ayaa ku dhacay oo wuu yaabay. Laakiin gabadhan ayaa niyada u dhisi jirtay oo ku oran jirtay maxay tolay waad ka dhiba dhabatan waan ka baxaynaa, wax dhibaata ma jiraan, kamanay tegin oo sida dadka badan ay sameeyaan kamay cararin
oo weli joogtay noloshii la qaadatay. Xiriirkoodii baa sii adkaaday, hal sano kadibna way is guursadeen. Kadib guurkan wuxuu keenay markaa ninkan sabab uu u noolaado, maadaama qof dee caruurna uu yeelan karo, gabadhna uu dhalay, noloshii uu kusii dhiiraday. Isma odhan da xanuun baa dhimanaysaa, laakiin noloshii uu kusii dhiiraday. Kadib xanuunkiisa wuxuu ka sii daray, uu sii xumaaday oo hadalkiiba kasoo bixi kari waayey, uu socon kari waayey. Taas may keenin markaa inuu maxay toolay waxbarashadiisa iyo uu iska daayo, uu sii watay waxbarashadii. Aada wuxuu jeclaa waxay nihi labada maadee physicska iyo cosmologyga. Markaa ninkani wuxuu ahaa nin maxay toolay aan is dhiibin, ayaan odhan karnaa. Haddaad u fiirsato calaamadaha xanuunkan qofka sidaa nimanka baa soo sheegnay Stephen aanu nidhi muu socon karin hadalka ku dhegay. Xanuunkan calaamadiisa waxaa ka mid a qofku inaanu maxay toolay walking dhibaata kala kulmayso, ma socon karo. Xagga speakerka ama hadalka uu ku adkaanaya waayo muruqyadii maxay toolay hadalka soo saari lahaa, neerfihii baan fariin soo gaarsiinayn. Eatingna waa dareemi kartaa qofku cuntada ma cuni karo, oo waxa ku dhacay loo yaqaano dysphagia, waayo dee inaad wax cunto muruqyadu u baahan tahay, muruqyadii calaalin lahaa cuntada, kuwaana neerfiba ayaan saameynay ama maxay toolay fariinta soo gaarsiinayn. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karnaa ninkan waxa ku dhacay maxay toolay waxaan oo dhan. Marka muscle weakness ama muruqu inuu daciifo labaa loo kala qeybiyaa. Paresis mid la yidhaahdo ah inuu muruqaagu weakness un sameeyo ama yaro daciifo, taa micnaheedu waxa weeye some motor neuron damage, macnaha motor units-ka qayb ka mid un baa dhaawacantay ee may wada dhaawacmin. Laakiin haddii muruqyada ay wada dhaawacmaan maxay toolay motor units, taas waxay keenaysaa inuu muruq shaqayn waayo. Taana waxa loo yaqaana maxay paralysis, ama qofka paralyse ku noqday baa la odhan karaa, ama waxa loo yaqaana faaliga. Meelaha maxay toolay xanuunkan aan dhaawacmeyn ama muruqyada aan dhaawac soo gaadhayn badanka waxaa ka mid a extraocular muscle oo qofkii muruqyada indhaho kale, qofku indhaha kala qaban karaa, muruqyada wadnaho kale qofku wadnihiisu contraction samayn karaa, ma istaagayo wadnuhu, bladder iyo bowel movement macnaa kaadidu qofku ma dhegeyso, bowel movement na waa caadi. Sensory system na intan oo dhan qofka way u badqabaan. Marka intan oo dhan way badqabaan, laakiin qofku meelaha dhibaatada qabsas waxaa kamid muruqyadan oo kale aynu nihi waa walkingka iyo speakingka iyo eatingka, kulli dhaawac soo gaadhaya. Haddaba waxaa jirta one unusual symptom oo aan caadi ahayn dadka ALS-ka qaba badanaa lagu arko, oo waxaa kamid a qofku wuxuu yeelanayaa involuntary laughter ama crying, macnaa qof marna isku ooyay marna qoslaya, oo isagu ma xakameynayo. Macnaa waxaa laga yaabaa nooca horta waxa loo yaqaanaa cerebral palsy, oo ah dhaawac ku yimaada maxay tahay upper motor neuron disease ee cranial nerve-ka controla maxay tahay facial muscles ama muruqyada wejigeena. Saa daraaddeed markaa maadaama ay controli kari waayeen ama neerfi meesha ka baxeen, qofkii waxaa laga yaabaa muruqyada wejigiisu inay iska sameeyaan expression aan caadi ahayn, oo qofkii uu iska ooyaya isagoon maxay tahay muruga jirin ama wax ka murugaysanaya aanay jirin, uu iska qoslaya isagoo wax ka qoslaya aanay jirin. Saa daraaddeed markaa waxa loo yaqaanaa cerebral palsy, waxaa loo yaqaanaa pseudobulbar effect. Marka dhibaatooyin badan baa qofka qabsada, qofka dadka ALS qaba ama xanuunka ALS. Haddaba waxaanu nihi ALS ama amyotrophic lateral sclerosis, xanuunkani wuxuu burburiyaa anterior horn cell. Kadib waxaanu korna uu kaca hoosna uu kacayo wax alla wixii motor neuron la odhan jiray unit oo dhan uu burburinaya. Taas markaa waxay keenaysaa in xanuunkan uu kulmiyo labada calaamadood ee upper motor neuron iyo lower motor neuron signs, inay labadiiba meesha ku kulmaan. Hadda magacan isla fahannay iyo xanuunku meesha ka yimi soo maaha. Haddaba dadka ALS qaba waxaa lagu arkaa combined upper motor neuron iyo lower motor neuron lesion. Su-aal baa meesha imanaysa muhiim ah. Labada xanuun calaamadahoodu waa isku cagsi, sidaan casharo hore kusoo baranay. Calaamadaha dadka upper motor neuron iyo lower motor neuron lesion qaba waa isku cagsi, oo maxaan ka wadnaa hadalka. Qofku tusaale, qof sidee buu yeelan karaa hyperreflexia iyo hyporeflexia? Macnaa midna waa hyper, midna waa hypo. Marka labadii reflexia, midna hyperka midna hypo, sideebay qofka mar wada dhici karaan? Ama waxaan nihi hypertonia iyo hypotonia kusoo kala sheegnay soo maa. Qofku sideebuu labadaba u yeelan karaa? Qof sideebuu hypertonia u yeelan karaa, hypotoniana u yeelan karaa at the same time? Waxaan samaynaynaa labadii calaamadaha waan isdhex gelinaynaa, inaan isdhex galaama la rabaa. Tusaale aan ku siiyo, imika kasoo qaadba case presentation qof xanuunkan ku dhacay baan aragnay. Age-kiisa waxaan odhan karnaa waa
35 70 years. Okay, marka waxa qofkii lagu arkay waynu maxay combine upper and lower motor neural lesions, waxa kamida weakness iyo wasting. Haddaad xasuuto casharadii hore, wasting iyo weakness waxaan kaga soo hadalnay xaggee. Waxaan nidhi markuu qofku lower motor neuron lesion leeyahay, muruqiisu wuu burburayaa. Tusaale haddaan ku siiyo, waa sidan oo kale qofka muruqiisa wasting baa ku dhacaya. Imika dad ninkan u fiirsato, qofkan muruqidiisii waxay gaadheen inay maxay tuli wasting sameeyaan ama ay daciifaan. Heer wuxuu gaadhay xataa qoortiisii uu kontrooli kari waayo, ay hoos soo dhacdo. Saa daraaddeed gacanta ku qabanaya qoorta ama wejiga si kor u qaado. Murqidii kontrool hayn lahaa ayaa daciifay. Hadda halkan u fiirso wejigiisa soo dhacay ama qoortiisii madaxiisii, halkan gacantii buu ku hayaa si uu celiyo macnaa madaxiisa oo uu kontrooli kari waayo. Murqidii ayaa aad iyo aad daciif noqday. Marka westinka ama muruqan daciifay wuxuu caan ku ahaa inuu maxay lower motor neuron disease soma iyo fasciculation aan kasoo hadalnay involuntary muscle contraction ahaayeen waxay caan ku yihiin maxay lower motor neuron lesion, halka spasticity iyo hyperreflexia caan ku ahaayeen xaggee in our upper motor neuron lesion soma. Saa daraaddeed marka qofka calaamadihiisu waa combine, waxaa ku dhacaya combine upper and lower motor neuron lesions. Calaamado lower motor neuron inay tusinayaan dhaawac soo gaaray iyo calaamado inay tusinayaan maxay in upper motor neuron dhaawac soo gaaray ayaa qofkii ku wada imanaya haddii xanuunkani ku dhaco amyotrophic lateral sclerosis. Halka waa istafahanay mar malaynaya taa markaa maxaa ku xiga, taa wuxuu ku xiga qofka haddii xanuunka noocan ku dhaco maxaa loo samayn karaa baa su-aal imanaya soo ma. Okay, baaritaanada la sameeyo xanuunkan marka la baarayo waxaa ka mid a qofkii in electromyography loo diro ama maxay tolay muscle contractionkiisa ama activitygiisa la record gareeyo oo aaladan baa lagu sameeyaa. Sidoo kale qofkii waxaa loo samayn karaa in blood test lagu sameeyo ama dhiig shaybaar laga qaado dhiigeg. Sidoo kale waxaa loo samayn karaa qofka in maxay tolay MRI loo diro oo la saaro si loo ogaado ciladu meeshay ka jirto. Saamarkaa testigii shaybaarhadii baa nagu dhammaaday. Haddaba meesha waxay imanaysaa xanuunkani dawo ma leeyahay? Jawaabtuna waxa weeye xanuunkani dawo isaga daweyso toosa ma laha, oo jawaabtu waa maya. Laakiin wuxuu yeelan karaa waa improvement baa lagu samayn karaayo qofka dhibaatada haysata waa laga yara khafiifin karaa. Tusaale ahaan dawadan oo kale qofka la siin karaa rilazol si muddada xanuunku hay loo yara dheereeyo. Respiratory support waa qofka loo samayn karaa, waayo dadkan ARS qaba badanaa waxay u dhintaan neefta ku dhegta. Saa daraaddeed neef mareenka weyn maxay tolay laga caawiyaa qofka oo la siiyaa oxygen iyo wixii lamid a. Nutrition baa aada ugu muhiimsan oo qofka nafaqo u baahan yahay, waayo waxaa nidhi muruqiis waa bilaa nafaqay noqonayaan. Saa daraaddeed nafaqo waa muhiim. Speech synthesizers waxaa nidhi qofka hadalka ku dhega ama kasoo bixi waaya, saa daraaddeed hadalkan laga caawiyo lutirkiisa waa dawo. arinta loo baahanya in aan la sahashan ee ugu muhiimsan waxa weeye psychological support oo ah qofka inay maxay tolay familigiisa iyo ciddiis jecel yihiin iyo dadka ku hareeraysan inay maxay tolay support iyo u sameeyaan dhiirigelin iyo taageero ayaa maxay tolay kamida sida qaabka loo daweyn karo xanuunkan. Sheekada ugu dambeysa rabo inaan kusoo gebagabeeyo waxa weeye sheekada Stephen Hawkins oo aynu wada naqaano ninkan waxayna baraysaa dhowr maxay tolay qodob. Dhakhtarkiisa waxay nidhi wuxuu ku yidhi waad dhimanaysaa 2 sano gudahood soo maa, laakiin ninkan wuxuu dhintay 2018 hadaa xasuusataan isagoo jira 76 jir. Marka dhakhtarka ma canaanan karno, ma odhan karno dhakhtarku macna been buu sheegay ama maxay tolay wax aanu garanayn buu ka hadlay, sababtoo ah waa dhakhtarku waa runtiis oo dadka badanaa ALS qaba dhimashadoodu waa kama bada macnaa waqtiga xanuun ku dhaco iyo waqtiga dhintaan waxa u dhexaysa 5 sano. Marka dhakhtarku lama canaanan karo, laakiin message-ka iyo sheekada aan ka baranno maxay tolay ahayn ama waxaan ka baran karno sheekada Stephen waxay noqonaysaa taageeradu ka helay dadka maxay tolay familigiisa gabadhiis oo kale aana ka tegin ee la joogtay maxay tolay isguursadeen isagoo iyadoo og xanuunka inuu qabo, iyo maxay tolay ninkan oo jeclaa nolosha oo rabay inuu noolaado, iyo maxay tolay himilooyinka iyo maxay tolay goaliska uu lahaa ee aadka u waaweynaa ee ay kamid tahay inuu fysicska barto oo ay kamid tahay cilmiga meeshuu gaadhayna waynu naqaanaa nolosha ka gaadhay iyo maxay tolay guulihiisa. Marka arrimahan oo dhan waxaan odhan karnaa waxay saameynayaan qofka xanuunkiisa, oo qofku hadduu macnataa isdhigto yidhaahdo mar haddii xanuunigu dhacay waa bas way dhammaatay, dee qofku horu ka dhimanaya. Laakiin hadduu qofku isiraa may waan la noolaan karaa waxbaan qabsan karaa, waxaa laga yaabaa waqtigii la qoray ama waqtigii dhakhaatiirtu sheegtay inuu qofku dhaafo, taasina waxay ku xidhan tahay
in maxaa toolay haddaan muslim nahayn waxaan aaminsannahay ilaahay iyo inuu waqtigeen waqti qoran yahay waqtiga dhimanayna, halka gaaladu maxaa toolay ay leey ay aaminsan yihiin inaanay maxaa toolay waqtigan isagoo yar iyagoo yaraana dhiman karayn. Taasna waxa weeye waa qof iyo beliefkiisa.